Vai, se ne voglio questa galera. Avevo un tacco per cavi. Ah, di sora. Di sora. Te lo sei lei che c'è ne ha. Ah, eh? Ah, per beh, di hang hai ne ho mille poi. Come le gerai te? Ah, ma non ho la gamme, ho le bahe, le raffate te. Avar. Avar, avar, fate. Ah, eh? Le se ne dite. Ma è. E si. Da di dugna. Non hanno caccia che. Ha, ta digin. Aye, bio booste. Bio welcome. Kalau tu mungkin lewat kampus itu kan sih, walau anak sih berapa pun, hai, well, nama gue sih urkung kalau kau apa ya? Walan. Well, huna, well, hai, malam bel, ada bel, ada bel, ada bel, ada bel, ada. Insyaallah, we, semua tu insyaallah. Hai sih. Makanya ada mana lah, lewat internet. I don't know what to do. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوداش قيمة بدن وإذن والسلام على دمانتين وولا لهنا أنا سعدي لي بنزاني يوسدوك لعبد المجيد كامر دوحانو هايو ماي برادا محمد جيرو ولا لي رسول هذا waxa wadno waa samafal ama barnaamij tabarucaad ah oo walaalaha caawi ah een maanta waxa ku sugnahay een kam kamid ah kam ku yaalo duuladka magaalada Beedhow Janaay kamkaas oo ku yaalo ee Berjiro Meldo marka aad iyo aad halkaas aan bii gaarsiinay een sida la socotiin waxa lagu jiraa xaalad adag oo yaani bii laana jirto yaani hooy laana jirto dadkan hadda inta joogo aw jeedin marka anaga inta iimaani ay macnaa meeshi biya ugu shubi lahayn ee qotan yaani waxa ka dhigantahay mar dhow soo digeen ma fahanteen dad qaar ah wax arkayse xaalad soo digni xataa meel aan digno xataa meel soo hadda bisneena buushka adeeyleen marka xaalad adag ba jirto een daawad yar warkay idin ku badanin xilli adag ayuu jiraa oo qorax ba taaganahay een ujeedin gadaashina een dadka meesha ka sii aroornayaan marka een adduunjiida ku sii wareejinaya iyo sidoo kale aniso intaan ku sii wareejinin bliss and bliss waxa idin ku codsanaa inaad macnaa waxa awoodaan ugu soo saacidaan mar walba waa idin dhahdaa waa idin dhahnaa waadna waa idin dhahnaa idinkama caajisayno lambardahaas halkaas saaran yihiin waxa awoodid nagu soo saacid nusku doolar halka doolar tabartaado sadaqadan yaraani weynaan male anaga waxa idinka soo qaadno ayaan walaalina siinayna ma fahanteen markii yaal isku daawanin wanaagan haloo tartamo aad iyo aad u mahadsantihiin soo dhow أولا السلام عليكم لما أنا صحابتي دا وضحيت سن سلامة واي بس يوم أهرت ميل رايس جيك هندير سي أي أو ميل رايس ولكن شرفت له بلوك باس لما بوي ذا دي بدي بلوك باس ليل ريا تشس ما قاعد يصير هذا ما يقدروا واي سوشيال ميديا كتير خوف كاس كسكور مارك بلوك باس واي بان دي بدي لما بوي دو ميل راي جيك دي بهاي نبوي نبريه دي بدو أنا iyo beese kale oo kaash iyo bol dollar ee oo haddii dib yani dad ka sii doon ayo si aanan waab haddu ugu doona walaalkay buluka boos way bakal ha mahasanta amaanadeena in dibti ge ka bilaawno intu nabiina booy do ku biini han kalen insha Allah sideed hanin dibti ad hanin wakiilato inin wakiil ka soo baad doon jazaakumullaah khayran kala ha dhamaatin dhalinyaro intii oo meel raayis lijin yari yawal walla sadaqaysade waay sadaqo way baan ka faayleeray rasuul sallallahu alayhi wa sallam sadaqo tan caafimaad madad qabta sadaqaysade aan ka faayleeray marka way basin qosada lahayd dhamaan soomaaliwi meel walba roogta dali dibad way ba qosada lahayd intii walaalayo caawiya wa taawanu al birri wa taqwa wala taawanu al ismi wal udwan adduunku maalmo waa maadasi maalmo qurata fantira marka intii is caawinaan muhiimo way basin qosada lahayay intii isin walaalnyagin diirsidan qeyrka qeyrkan way isku weere qof kasin qof ku sujeeli in ka weero meelo eedeedana siin salaamay horta saaga dhawaada idan maasintiin olibwa maalintan diyeegay saargaaytan olib gidaalna wal daraan dad bi daami uma sameeyayna boydan walaalkana basda buluka boy olibalana
lambarka halkaas jeerin yahay $100 haddana awoodin muqaal kana shargiray aad u maasantiin in waxa way booydan iyo maanta waxa baxsaday walaalkeena bloco boss aad yaad marka laba booyd ayuu sheegay inuu baxsado lacagta kalena kaasha lagu bixiyo laakiin labada booyd maanta waa keenayeen waxa uu keenayeen waxay tahay BL way booydan had subaxiya dirnay had waxay tahay 8 saac ilaa booyda suugayna bilaan aski jirto marka insha Allah booyd kale waa bixin doona lacagta kalena kaashkan oo ku bixin waan arki doonjin aad u maasantiin muqaalka noo shar gareya waxa awoojin waxaan u soo tara ifka walaal ugu ifkaan waxaan isugu tara walaal kali benzaani oo idin leh ifka iyo aakhiran halkii roor aan biyada rugtoodiyo ku raaxaysanada khair idin rajaynaa.